مسؤولينتي شركه هاس باتروليوم ومقالتها هرغيسه تيرايد كو قبتي ايا حكومه الصومالاني وسارده هرمرينتا غناصي الصومالان او باقي اني تلابد دغه كي قاده شركه هادلك كيناي شيدالك خونه خساره باحد لا غيستي وحنا سيدو كلا شركه هاس باتروليوم اسك فوغيسين يدو واخ شيدال خونه دلك كينتي يدو تلمامتين شيدالكي كو جيره هاما كيدك شيدالكا اي وناغسنا لبدي تدباد ايغو دنبيه لوغو دولشوبي شيدال خونتاسنا اي سببتين شيدال dhamaantii baa wasakhoobo aan shirkadda Haas Petroleum mas'uuliyiinteena tilmaameen in shirkaddani ay 12 dal oo ku yaal Afrika ay gaarsiiso shidaal kala duwan shidaalkii ugu dambeeyay ee dalka keentana waa halkii ay keentay bishii January ee sanadkan lagu jiro ama mas'uuliyiinta shirkan jiray qabtay ayaa kala ahaa madaxa suuqinta iyo xiriirka bulshada ee shirkadda Haas Petroleum Mr. Hassan Miisan iyo madaxa kaalmaha shidaalka ee shirkadda Haas Petroleum Cali Qodax iyo ka hadlay arrimaha kala duwan waxa ay tilmaameen shidada aan kulankan idinku yeernay waxa weeye inaannu cadeyno in shidaalada in shidaalka xun ee wadanka soo galay aanay ka mas'uul ahayn kambaniga Haas Petroleum kambaniga Haas Petroleum oo ka shaqeeya 12 wadan oo bariga Afrika ku yaala waxa uu ku soo caan baxay keenista shidaalka tayadiisu aad ku wanaagsan tahay dhammaan wadamada uu ka shaqeeyo isagoo Haas Petroleum ay xiriir la leedahay kambaniyada dunida ugu waaweyn isla markaana ay haysato shahaadooyinka ugu wanaagsan ee hubinta tayooyinka shidaalka ay wadamada keenayso marnaba nagama suurowdo inaannu keenno haddii aanu lahayn Haas Petroleum shidaal tayadiisu aanu wanaagsanayn aanu u qorno ummadeena Soomaaliland iyo guud ahaan wadamada aanu ka hawlgalno anagoo ilaalinayna sharafta kambaniga Haas Petroleum iyo wadadka macaamiisha ah ee la shaqeeyo waxaanu cadeynaynaa in shidaal xun la keenay hamaha berbera isla markaana ay keenaan shirkadaha shidaalka keena Soomaaliland mid kamida anagoo Haas Petroleum hadii aanu nahay waxa aanu keenay shidaalkii ugu dambeeyay 3 bilood ka hor January shidaalkaasi oo ahaa shidaal aad tiradiisu u wanaagsan tahay isla markaana in hadayri noogu sii jirto haamaha waxa dhacday in lagu dul shubo shidaal tayadiisu aanay fiicnayn isla markaana ay ku dul shubaan shirkadaha shidaalka soo dejiya mid kamida sababta keentay waxa weeye shidaalkaasi in la wada isticmaalo haamaha oo ay wada isticmaalaan kambaniyada soo dejiya shidaalka oo dhan haamahaas taasoo sababtay in shidaalkaygii quality lahaa ama tayada lahaa ee haamaha ku jira lagu dul shubo shidaal aanay tayadiisu fiicnayn ama xun taas oo wadanka oo dhan saameyn ku yeelatay hadaba haddii aanu nahay shirkadda Haas Petroleum waxaanu aaminsanahay in shirkadda keentay shidaalkan tayadiisu hooseyso amaba qariiban in ay u geysay aqoon darro ku aadan dhinaca shidaalada iyadoo oo aan la tashanin shirkadda shidaalka iibiya isla markaana ay iska soo iibsatay uun shidaal jaban si ay uga iyadoo oo eegaysa faa'iidadeeda aan laakiin eegayna Soomaaliland gaar ahaan wasaaradda ganacsiga waxaan ka codsanaynaa inay baaris ku sameeyso cidii keentay shidaalkaas xun ee dalka yaala ayna la tiigsato sharciga taas petroleum ahaan shidaalka ugu dambeeyay dalkaan keenay wuxuu ahaa bishii January hadda khasaarahan soo gaaray waa khasaaraad weyn waayo annaga waxa haamaha shidaalka noogu jiray keydka shidaalka shidaal aad u fara badan oo petrolka oo ah shidaalkii noo yimid bishii January macaamiisha sharafta leh waxaan u sheegaynaa in shirkadda Haas Petroleum shidaalkaas waxaanay keenin